الحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. magacay waa Axmed Dhuux jooga magaalada Garowe muddo 2 cisho 3 cisho maxkamadda gobolka Nugaal way xidhnayd ama maxkamadda ugu sareysa maamulka goboleedka Puntland reasonska waxnad iyo sababaha waxnayda kulli wax iyaga laga sugayo laakiin anaga waxaan u muuqataa in maxkamadda ay xidhan tahay aan wax shaqo aan ka socon waxa la yiraahdaa Bashiir Jaamac Xirsi sida la socotaan ayaantaanba maxkamaddu way xirayd wiigi hadda u dhameeyay waxa weeye de maxkamadda garsoorku wuxuu ka mid yahay waa qayb dhan oo qaybta saddexaad oo xukuumadda ka mid ah waxa weeye baaralaysida oo aan shaqaynayn dadweynahayna u shaqaynaysay marka waxaan codsanayaa dawladdu inay arrintaas ay sababta oo xirmeen ay fiiriso bismillaahi raxmaani raxiim magacaygu waa cali cilmi warsame anigu de reer Puntland ma yahay laakiin dantu waxay ku jirtaa in maxkamadda la furo ma yahay reer Puntland deentay sidan tahay lababa noqon karo waa garsoorkii waxa xidhan mar haddii garsoorku xidhan yahay dawladda waa xidhanta waa in la furaa wax allaale waxay ku kacaysaba dawladda waa inay furtaa inkastay dagaal ku jirto bismillaahi raxmaani raxiim magacaygu waa Cabdixakiin Warsame Cilmi oo ah nin reer Puntland ah waxaan rabaa inaan u sheego ummadda reer Puntland khaasatan xukuumadda in maxkamadda Garowe ay xiran tahay muddo 2 maalmood sababta ma garanayno laakiin haddaan wax dad weydiino waxaan loo sheegay intaas inay tahay arrin xaq dhaqaale ah yani mushaarkii markay waayeen bay dadka shaqada joojiyeen waa arrin nasiib darro ah oo maaragtay dawladda 3 hay'adood ka kooban tahay 3 hay'adood oo dawladda xukuumadda ka koobnayd mid ka mid ah inay isxirto oo la yiraahdo waxa isku xirtay dhaqaale xumo ama mushaar la'aan waa arrin nasiib darro ah bismillaahi raxmaani raxiim magacaygu waa Libaan Maxamed Maxamuud baafo waxaan salaamayaa saxaafadda iyo telefishinka Sam News waxaan rabnaa inaan waa ka hadalno arrinta ah xirnaanshaha maxkamadda oo ah meel hawl muhiim ah bulshada u haysa aan markaa ka rajaynaynaa maamulka sare ee dawladda in arrinta xirnaanshaha maxkamadda maadaama ay tahay golihii garsoorka in arrintaas ay nooga xiran tahay baa aad noo dhimaysa haddaan nahay shacab weynaha marka waxaan codsanaynaa in maxkamadda dib loo furo wixii ka cabasho ay ka jiray ka cabanayaan in la xalliyo bismillaahi raxmaani raxiim magacaygu saddexan Axmed Saciid Ciise Yuusuf waxaanu magaranaysaa maxkamadda horteeda baanu joognaa saaka waxaan u nimi inaanu yani danaan naga xiraa darteed baan u soo aadnay waxa weeye way xiran tahay waa ka xun aad iyo toos ma garatay marka waxaanu jecel lahay in maxkamadda loo furo waxay naga xirad hadda aan u soo noqnoqonaynay ilaa 2 asbuuc marka saa darteed ma garanaysaa waxaan dawladda ka codsanaynaa inay fudho maxkamadda marka waxay tahay sida ugu dhaqsiyaha badan in loo furo haddii kale adduunka ayaan ogeysiinaynaa wax karadka ayaan ogeysiinaynaa wixii wax yaqaan wax ka qaban kara ayaan ogeysiinaynaa waana ka baxay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh